isugu soo baxay stadium muqdisho waxaan leeyahay dhamaantiin hambalyo dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo ayagana waxaan maanta u dabaal degaynaa waxa waaye xurriyadii aabbaya ay u soo gameen muddo hore oo laga joogo 63 sano xurriyaddaas waa lagu soo caanamaalay waana midda maanta aan ku faanayno oo dalkeennu inaanu gumaysi ku jirin aan sheegayno hase yeeshee waxaa u baahan faham gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka ajnabi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nugu midab aan ahayn nugu diin aan ahayn nugu dad aan ahayn ayay ahaayeen maanta waxaan la tacaalaynaa kuwa nugu dad ah oo annaga naga dhashay oo sheeganaya in ay nugu diin yihiin oo ah wiilashii iyo gabdhihii gabdhaha yaanan iska caayina aan dhaho wiilashii wiilashii aan dhalnay ah waaye kuwa maanta dadkeenna dhiiggooda daadinaya oo u taagan inay dadka soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan gumaysi kala geliyaan gumaysi macnihiisu waa maxay nin la addoonsadayo maxay ahayd muxuu ahay heestii soomaaliya ay toosoo ku jiray ikhtiyaarka loo diidaan ahay soo maahayn nin la addoonsado ikhtiyaarka loo diido la addoonsadaan ahay hadda haddii ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aada samayso waxa ka ku xigaa aytaa waa ku qarxinayaa waa ku dilayaa qoortaan kaa goynayaa dadka hortiisaan kugu bahdilayaa waxa aad yeelan karta ma leh fikir aad yeelan karta ma leh ra'yi adduunye ma dhiiba kartid iyo mid aakhira intaba walaalayaal maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi oo aan dagaalkeeda ugu jirno maxaan ku yidhaahdaa inaan iska xorayno waagii xorriyadda iyo isticmaarka dalku ay joogeen taariikhyada dhacay ee kili asayle ay ka mid tahay waa oo la foole ay ka mid tahay waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii soomaaliyeed ee qaarkood culamaauddiinku ay hogaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen maantana sidoo kale dadka soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay horkacayaan samawadayaashooda culamaauddiinkooda odayaashooda akhyaartooda waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa shabaab yidhi maya meel kastoo ay ku nool yihiin kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga soomaaliya ku nool oo ay u diideen xurriyadda oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan kana urursadeen oy ka qaateen wixii ay haysteen beer haddii la tacbay wixii lasoo saaro way qaateen xoolo haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo bartiina way qaateen kadibna intaasay dadka ugu dareen isticmaar ka weyn biyaa jira walaalayaal waa isticmaar dhinac walba markaad ka eegto dhaqaale kuuma ogola xurriyad kuuma ogola cibaadaysi inaad cibaadaysato kuuma ogola masaajiddii duminayaan culimmadii dadka diinta baraysay dilayaan haldoorka bulshadu ay leedahay dilayaan mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sida masaajidkii daaru nicma waad aragteen sawiradiisa baryahan media lagu hayay waa masaajid
لورد السي بيت الله إنو يهي أو أي ديسين داد محسنين أو صوماليا أو ديغان كودو أو ديستي داد كودو إن أي عبادستان مساجد موحكرة لغوصة مايا أو أن أين عبادة إلهي إن لقلو صلاة لغدو كدو لغد تسبيح سدو قرآن كي إلهي كتب كنت الله سوقات لغو أخريو علم لغو برتو بل وحا انت كوان أكسن قرد ديستان أو ديستان لها محيطاي ننك الديري مدفعي بمبكو قرحيي دربيدي سيد الدمييي محاو دوري محاو نور ريبا يوطمن ولا ليال دك صوماليات هفهمانو نمن كان خوارجتا خوارجتا وتاريخ إليهن ولا يقانا ولقود خارج عن الدين ما عاسي كو الدين تكبحي كو الدين تكبحي وايبا محل شيء يا يو كسوكيو كاس استعمار كاها دين او اسو امن سيهو هايستي تيننا انو دورو الى حد او اقرا انو لاتو امدودو اسرعدو استعمار كي هداد حسوستان تاريخ ذا دي بادو اكتين طبعا نقول دين ما هين كنيسة دي سو دي سنة اي ايهو كو عابتان لكن دادك سوماليادنا ميلب بادن او دالك كميدا مساجد او كد السي ولي وانوليهن مساجد ديوالي يقالنا والشباب مساجد اي دي سنة يا اركي سوماليي مساجد شباب دي سنة يا اركي مساجد الدميان مدسان والدميان من مساجد الدمية ما أقان مركز إذا أو الدين أو الشيخان كارو ولا ليال أن عقلي نكاشنو أن أغانو نمنكو وحا أيهين أن فهمنو مركز أن فهمنو كدب وإسكاد عكرنا جيسياشة صوماليات ويلشين يقبلين ككوبان اما عيدان كقرب كسيدا اما محو هاي مع وسليدا نمنك اللو يقان دفاع دفاع بلشدا ميل كستو اي جوغان شرف يا كرامو اي ليهين شرف يا كرامو اي ليهين تاريخ دانا واي حسد دونتا مقع نواي وحسد دونتا ديغان اهان نواي وحسد دونتا ويلك جيلي سي كسو تجي قرقي أسقى أولها سوقة أي يري خوارج تانا لدر ريا شرف شخص صومالي وقاري لهاي مش وصل ريسو وجوغا أولي معنو قفر ديا قيم إيه واحترب أولي يهي ولشاسي محوها يوحان لان هاي عمر الرياقو الله يدي سيو شرف إيه كرامانا ووستاك تيني واتكونا ولا ليال دك انو حروب وحيارا كدما دقال هدين لقالو دقال هدين لقالو لس دقالو لبقف الله كدقى ايه والا كرا قنبانا يا قف بماري قنباني هدين مركا لا اركو مر مركا قاركوت خو مالا قاركوت خيانة دي اقداعة دي اشقيسي مر والبا وما شقين نيسو وما شقين كرتو هادي اي او شقين نيسي حوق يتبر ليهين بلك اي بنيين اي حوق اللوغة بنيي ما بنيين لهين واجوغي لهين لور بلارن او دات سوماليات او شرف لأي كنو ليهين ايا مانتا نبات اي حريات كنا لون ايا مركي اي شباب كميا دهين اسك ديدين انت لمن دك سوماليات waxaan leenahay ha u diyaar garoobo ha u diyaar garoobaano inay deganadooda ayaguna ay maya ka dhahan intaas markaan uga imaado khawaarijta walaalayaal dalkani waa dhaqaaqay lama hor istaagi karo shacabkiisa ya dhaqaaqay xurriyada uu qaatay islaamnimo uu qaatay dhaqaalaha inuu kordhiyo oo faqriga uu ka baxo qaatay
جيلكيس عصب إني وحبرتان وأقوان أي أدوية مانتا لسودافة أي وحبرتان أي وستاق دولة الصومالية وحي أتاقنتاي وحددك كدحي إلاليسكيس وحددك أقارقارك أددك إسكالا وين سميستين بالعسميدة مقالة دي نواعركتين دكين وحدد وحي أسو جيستين إني كشقيان وحددك كدحي إسبرتي بدان قرون كان مانتا أجونا بالعدي سوادو جيدان دادا بسي قرش كبحيي حو كبحيي دولدنا أي قرب استاكتي كي يقود مركي إسكاشدان بلع أيان هنا أنقارنا وحددك كدحيي دولد استاكتي واد أكتي دولد وحال لغا ربا وحيتا كو أمني labo waxaa laga rabaa adeeg bulsho tacliin caafimaad biyo nadiif ah lacabo marka amniga laga yimaado iyo dawladdu in ay fursado bixiso dadka dhaqaalahoodu ay kor ugu soo kobcaan oo ayagu ay shaqeystaan oo ama kaabayaashi dhaqaalaha sida wadooyinka dekedaha airportada internetka يعني وحيابها الددك أقونتو دي يدقالو دي كرقصو قاديو دولد دي وحال لغرر بس واسداس اي اتاقنتا واوضنا واد مقاشين واد اكتهين قاركين هل كان اذن لفرديان دوان دولد دي سدعون او معلن اي اي قاتي صدن كيسانو اي دولد لان ترها وان نمبر كي اغبطنا اي او معلمين اه او لو قاتو ان اي وحباران جيل كسو ماليات او اي معلمين كان نقضان iskuulad ka dadweynaha public schools ka waxa loo yaqaan oo hooyada Soomaaliyeed ee la tacaalaysa ay caawa sidii cashada miiska ilmaheeda ay wax ugu soo saari lahayd bisha markay dhamaato inaan la dhayn lacag keen Soomaaligi awooda aabihi awooda hooyadii awooda hagaysato iskuuladka muxuu ay gaarka ah laakiin dawladdu waxa mas'uuliyad ka saaran tahay in iskoolaad sameeyso tayadoodu ay aad u sareeyso oo tacliin rasmi ah arrinta lagu baro saddex kun oo macallin ayaa maanta 1 July oo aan xafladda u fadhino ku jira tababar macallinimo dalka dhan dawlad goboleed kasta ay ka jiraan meel kasta ay joogaan macallimiintaasi dad wax bartay oo graduate waay bal eeg dadka Soomaaliga damirku macnaha uu leeyahay macallinkaas waxaa laga yaabaa mushaarka macallinimada uu ku helayo laba ujibaarkiis ama ka badan inuu heli lahaa wax kale iska daaya hadii adaa samafalka iyo meelaha intuu ka daba laabto turjubaanan idin noqonaya uu yiraa ayuu lacag badan intuu mushaarka macallinku heli ka badan ku heli lahaa laakiin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarka oo dawladda maanta jirtahay ay u awoodana uu kaalmeesto anaa soo maray macallinnimo oo macallin ahaa waqti ka mid ah oo mushaarka dawladdu ay bixisaa 5 maalmood marka biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ahaa galaasna kama baaqajir aniga kaligay maaha macallimiintii ila midka ahayd beriga tacliinta joogto dhammaasida ahayd oo boqolaal kun ahayd dadka Soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen welina waa ka nool yihiin dawladda Soomaaliya ha tabar yaraato laakiin hadba intay tabarteedu la egtahay ayaa adeeggeedu la ekaanaya 3 kun oo macallin bajetka dawladda lagu daray way ku jiraan mashaaradkooda way qaadan doonaan 3 sano ee soo socotana dawladdu waxay tagsan in la helo macallin oo 3 kun ay bilaaw ka yihiin saddexda sano ee soo socotana dawladda waxaa u qorshaysan
in ay dhaqan geliso 10 kun oo macallin inay hawl geliso 3 kun ay bilaaw ka yihiin 3 sano ee soo socotana 3 sanad kasta 3 kun oo macallin in la qaato 10 kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho 4 milyan iyo jarjar caruur Soomaaliyeed ayaa sanadka 2020 iyo 3 waxay gaareen da'di iskuulka aadaysay waxba kama tarto 3 kun oo macallin iyo mid barnaamijka aada marka la isku daro intaba waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta waxa kale oo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'di iskuulka hore u dhaafay iskuulna fursad aan u helin ayaguna ma waaray mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa inay helaan xaq bay u leeyihiin wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid maxaan ku yiraahdaa technology oo ku fursanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka dawladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasina waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka iga qayb qaateen oo dawladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo degdeg ah loo gaari karo wax kasta oo ay dawladdu sameynayso ama ay ballan qaaday garab istaaga dadweynaha ayay u baahan tahay dawladda keligeed dalkan kuma filla hay-adihii ku filaalahaana weli ma noo dhammaystirna kuwa jirana aad uma xoogana hadday kobcayaanay kacayaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa dawladda inay garab istaagaan hay-ad kasta oo dowlad Soomaalida maanta waxay u taagan tahay waxa ay u magacaaban tahay wasaaradda tacliinta bas ma aha midda oo hadda shaqadeedii qabsatay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda ayaa shaqadoodii qabsaday wasaaradda difaaca ayaa muxuu ahay ka dhan wax la sheego iyo wasaaradda amniga gudaha oo ayagana amniga meesha ay marsiinayaan aan arkeenno wasaarad kasta waa sidaas hadday tahay xanaanada xoolaha hadday tahay beeraha hadday tahay wacyigelinta iyo dhalinyarada hadday tahay haweenka iyo xuquuqdooda mid walba waxay u taagneed waa dhaqaajisay alla garab istaago kuwa aan arag waa mahadsantahay maasha allah waa mahadsantii waa mahadsantii waxaan rabnaa marka dardaarankeennu uu yahay hay-adahaas dawladda ee dhaqaaqay hala garab istaago hay-adahaas dawladda ee dhammaantood dhaqaaqay siyaasadda hay-adaha ka shaqeeyo waad aragteen wasaaradda constitutionka arrimaha gudaha way wadaa dib u eegistii constitutionka socoto constitutionkii 10 sano dhammaan waayo 11 sano marayo ayaan rabnaa in uu bilo ku dhammaado haddii alla yiraa oo dalkani uu yeesho constitution dhaba walaalayaal dadka Soomaaliyeedow ogaada gob maahin gob maahin waxbaa naga maqan inaan gob noqonaan rabnaa inaan gob noqonno waxaa naga xigo 3 waxyaabood oo muhiim ah shabaab oo aan dalka ka xoraysanno oo xurriyad buuxda aan helno dhaqaaleheena iyo hay-adaheena maaliyadda oo aan soo dhisno si deynkana looga cafiyo naloo arko caalamku noo arko kuwa hore u socda inaan nahay oo istari kara wax oo deynka nalaga cafiyo waa 2 kor u qaadida dakhliga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax badanaa ka mid a waxaas muxuu ahay kobcinta godobka 3aad waa kaan hadda sheegayay dastuurkeenna inaan dhammaystirno oon dastuur aan qabyo ahayn aan yeelanno amnigeenna haddaan suganno maxaa la socda
bilowga gob inaan nahay muuqaalka iyo maxaa aragga inaan gob ka nahay xuduudeenii badda iyo cirka iyo dhulka inaan ilaalinayno oo aan hananay walaalaheenna afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnay ee space ama saaxa aan ku fakarno oo aan ku shaqaysano noo abuuray ee intaan noo garab taagnaa ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan waxaan rabnaa marka oo waa soo taageysanay annaga amnigeena qaadanayna waa mahadsantiin inaan dhahno oo aan urax intaan gacanta ka saarno aan sagootinaa rabnaa annagoo uga mahad celinayna wixii ayna tareen bisha December soddonkeeda 2003 2024 waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanay inaan macsalaameynaan rabnaa waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo mar horeba ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS goobihii ugu horreeyaan la wareegnay bisha September ee nagu dhow kuwa kalaan la wareegi doonaa sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonaa ilaa bisha December aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doono haddii alla yidhaah intaasi walaalayaal waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday laakiin halka wax uu ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta waxaan dagaal kula jirnaa Al-Shabaab waxaan dagaal horey ugu baaqnay waxa la yiraah garanwaa oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadowgu noo dhuumanin halkan waxaa kaloo maantana ka uga baaqaya oo aan maalintii ciidana masaajidka aan ugaga baaqay maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo tuukalkaan yaa la noqonin tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin tuukalkaal ha noqonin kan shaqada jooga ee xafiiska tuugnimadu ka socota joogow adigu haddaadan tuug ahayn sheeg war meeshaa nimaa joogay bal ha la fiiriyade shaqaa laga qabanayaa tuuggu muxuu sababayaa inaan daciif ahaano dhaqaale yaraan inaan iska bixi weyno qarashaadka ciidan inaan qoro weyno ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno macalimiinta aan sheegaynayo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno yacnii wax walba oo dowlad laga rabay adeegii dadka inaan wartuugu shabaab kama sokeeyo yowna idinkaga soko marin eel maaha qaraabo maaha war ninka tuumada tuugga lagu tuumaayay xeerka hortiisaa la geynaa waa sheegay tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina dadaa yiri tuug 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 maxaa u leedahay waa tuug muxuu yahay magac kale ayaa u yeeli kara yaa xoolaha dadkan dhan ka dhexeeya ninkii jabsiiba yahay waa maxay yaa magac kale u yeeli kara war waa tuug haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaan ku iraahdaa waarana loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin maxkamadda sharciga la geynayaa haddaanu tuug ahayn tuug ma aha la leeyahay ninkan beenaa laga sheegay waa maxay midaas shahaado haystaa tuug ma ahan ninkan wixii lagu sheegay been waaye sharafaa uga kordhaysa horumaraa uga kordhaaya annaguna waa abaal marinaynaa tuug ma aha ninkii la yidhaah tuug ma aha ninkii la yidhaah waa abaal marinaynaa kii tuug waa la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa dhib ma jiro
waxaad adigu isku dhibto un baad dhib ah walaalayaal garsoorku garsoorkii shalay ma ahan garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hanti dhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn garsoorkuna kuwii shalay ma ahan cadaaladaan ku aragnay waana ka filaynaa waana fiirinaynaa marka dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal qalbigeenna isku furno aan iscafinno aan isku dulqaadanno aan maxaan ku raa dowladdana ha la garab istaago maanta ha la garab istaago berri ha la garab istaago weliga intaa nooshaha dowlad ku nool iyo dowladna nool noqo dowlad la-aan maslaxad ku jirta waa la soo waayey waa laga quustay ballanteennu waxay tahay garab istaagidda dowladda dowladduna ballanteeda waxay tahay adeeggii bulsho ee ummaddu ay ka rabtay iyo heshiiskii ummadeed oo ummaddu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waaye waana u fuli doontaa haddii aan la yidhaah aad iyo aad aad u mahadsantihiin mad kale hambalyo hambalyo ciid mubaarak wakulla caamin wa antum bikhayr guul soomaaliya guul soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha israacdo waxaa sidoo kale